halkani waa warbaahin city waxaan ahay dadka Soomaali waxaan ku soo dhawaatan khudbada ugu door koran wararka dunida waxaan ka mid noqon doono maamulka garbahaari oo digniin u diray diyaaradaha ka shaqeeya gobolka Gado guddi farsamo oo lagu magacaabay kulanka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay qodobadaasi kuwa kale ayaanidi ku haya ee u diyaar garooba isugu tagen taban wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha maamulka gobolka ee Soomaaliya ayaa shir waxay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kulankaasi oo laga soo saaray warmurtiyeed isla markaas lagu magacaabay guddi guddigaasi oo ka shaqan doono adeegta dejinta maamulka gobolka ee Soomaaliya ee wasaaradahaasi kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowladaha madaxtooyada maamulkaasi gobolka ee Soomaaliya waliba ha ku bahay shirkaana ini saddexdii biloodba hal mar wasiiradaas tumankaas wasaaradood wasiiradii kulman saasoo kale waliba ha ku bahay ini guddi technical ee la soo bii oo ku kooban agaasimiyaasha tumankaas wasaaradood saasoo kale ini agaasimiyaalka afartiishan tibirba hal mar kulman in howlun wasaarado oo qaabilsan adeeg dadajinta xoogga saaran juddiina geliyaan waqtina ka biyan saasoo kale may baa la iska rahay ini howlan may la rahay maadaama ku cusubta bulshada koonfur galbeed ahaan howl ku cusubata adeeg daadejintan guud ahaan soomaali dhamanta badan ku cusubta ini la dadgelgeli dadkan wacyigelin la siiyo intaasi aan kagana waana koonfur galbeed maamulka degmada garbahaari ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin guddigii dhawaan u magacaabay wasaaraha awoodihiisa la dhimay inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada garbahaari waxa ayna digniin adag u direen maamulka gobolka Gedo waxayna sheegeen inaysan ogolaan doonin inay soo degaan guddigaasi sidoo kale waxay carabka ku dhufteen haddii ay dhacdo inay soo degaan wixii halkaasi ka dhaco loo qabsanayo diyaaradda cidda iskale laakiin wax kasta oo sharciga baa la marsan oo ugu horreeya guddigaas uu hoggaaminayo Cumar Dhagey maxaa weeye lama soo qaadi karo lamana keeni karo ciddii isku daydana cawaaqibkii ka dhasho mas-uuliyadda ayada qaadanayso hooyinka socdo oo aan arkayno oo mar hore iyo mar dambeba socday inaan bareeraha naga saacad walba aan cadeyno si aan u difaacno xaquuqda dastuuriga ah ee aanna wax xaq u leena sababta marka hadda maanta nagu kaliftay inaan halkan soo istaagno waxa weeye sida wada ogeydeen boggo-aan waxaan ka soo saarnay guddigii sharci darrada ahaa ee baal marsanaa dhammaan heshiisyadii doorasho ee Soomaaliya ay ku heshiisay iyo qaas ahaan kuwayowgii quseeyey garbaare ishu oo uu maxaan ku rahday ugu horreeyey heshiiskii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo kii 27-dii May ee muxuu ahaayey Muqdisho lagu soo qatimay oo si qaas ah u taabanayey muxuu ahaayey garbaare iyo hanaankeeda intaasi aan kaga imaano maamulka garbaare oo degniin adag u diray diyaaradda soo qaaday doonta dadkaasi ama guddigaasi wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegay in maamulka Puntland ay u baahan tahay in laga taageero dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ay sidoo kale samato bixinta xaaladaha awaaraha halkaasi ka jira ka Puntland ahaan anagu waxaan doonaynaa in nala hormariyo oo kaabayaashayada dhaqaalaha in waxaan u baahanahay hadday tahay wadooyin hadday tahay ceelal hadday tahay ifin ama nuurin hadday tahay kaluumaysato ama dadka dhaqaalihiisa kor loo soo qaado hadday tahay beero hadday tahay dadka abaaruhu saameeyeen dhibaatooyin saameeyeen in dib loogu sameeyo dib u dhaqaaleyn jaamac dhibraani islaaxa waxaan ku jirnaa wararka Puntland jaamac dhibraani ayaa sheegay madaxweynaha maamulkaasi kormeer uu ku tagay magaalada Boosaaso gobolkaasi uu maalmahan uu ku sugnaa oto shaqada wanaagsan ee lagu kordhinayo dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka Boosaaso oo lagu darayo 800 mitir sidoo kalena waxaa jiri doonta 300 mitir oo lagu talagalay amniga diyaaradaha oo yana intaas sii dheer garoonka sidoo kale intii uu madaxweynuhu ku sugnaa waxa uu kormeeray hangarka ama hooska loo sameeyay in la dhigo diyaaradaha xilliga aysan shaqeynayn iyo marka ay safarada kale u diyaar garoobayaan goobtaasi oo yana si weyn oo casri ah oo adduunka la socota loo dhisayo madaxweynuhu
أو كرميري ديار جروج هيجن كاه يحبك أشقي يعني كعاد دبدمسك جرّان كديار ضحى بوساسو جرّان كسيدو كله وحكة صعدة إن لسوق جرسي كرّان تدي إن هبين يمالنا كرّان تدو جرّان كأشقي نيسو أو سيتوسا مقالة لوجا كاني إنت أسيان كذين ما نشام دبراني وكورتيك يا كرمير كوسمي ملفينا همام لوكاسين جبر كترسن إذا ماذا KDF كينيا أي واحد كسفرته هو جدا أيده وسفرته مال وكله دي هاي قفقة جعش هاي كذي بمركي أي تدي ماشى أي أسرع تساحب كذا سدي لس كله تا أي واحد أي كورها شيء جري دي أسرع تي أو يلا كم جمدت كذي واحد أي ويرتني كساحب كذا هذا أسرع تي أو واحد وبيس كبها هل كاس هلا إسكالات مرن در كذي واحد هل كاس كذا مرن كي وحياه بورحون oo laga fiilmeeyay ninkii askariga ah ayaa wuxuu gacantiisa ku diray gabadhii uu jeclaa muranka kadib ayuu askariga gudaha u galay kadibna tooray soo qaaday oo gabadhii uu jeclaa halkaas ku dilay guudaan wararkii dunida oo degay imaanay warbaahinta taxarunkada dhexdeegmada jawhar waan geeta aniga jigriye usmaan cabdi ka somali ayda la soo xusina buuxda soo saaray farsamad waa buuxi dhanka kamerada waa AC etar ku soo doono warkan tiisiga waa baahi sidii dalan sida ay nabadgelyo